रहना है तेरे दिल में, रहना है तेरे दिल में, तेरे ख्वाबों में, बाहों में, सांसों में, आहों में रहना है, मुझे कुछ कहना है। ninkan jaakad madow wato maanta dhan kun jeer way daari. Waxaan ii sheegay dhigirta, aniga haddii doon fuulo waa ila fuulaysiin, doontana haddii ila kiido adigkana inaa ila kiidasi ogaada, taasaan ii sheega. Waa arti dhan waa quwiba. Maanta erka aan joog adigka i gaarsii heerka aan gaari le waa ku faraxsanahay, adigana wixii ritiin diyaaraan ilaahay waa ifaantii amale mudane arrintii shafaasar qandaraaskiis intee bay maraysaa? Adi middaas ka bax, wax kasto anii waa leey hub daraago wax kasto waa surdasi gabti adinki tofudkaxasanina laakiin hal mid igu ogaada, wax kasto samaysiin caddeyaan reebina, taasaan ii sheega. Arrintaas suurtagal maaha, ma samayna anii waxaan war ninkaagan waad ku qasban tahay inaad samayso, waadna samaynaysaa. Waxaada hantidaad miya adiga? Ma waxaad igu timid aniga inaad ii hanjabtid adiga? Yaa maya waad qaldan tahay, aniga ku handadi maayo adiga. Waxaada hantidaad inay tahay way caddahay adiga. Maxaad kaloo haysaa ii sheeg. Dhegayso, aniga fiyooro ayaan ku wadaa, hantidaadaad sheegaysa maxay tahay aakhi? Tiri kale aniga markaad ila hadlaysid ayar ilaahda. Adiga maxay daba taagantahay aniga? Aniga awaalo ku haayaa, maanta herka aan gaarsanahay madaxaga ayaan ku helay, laakiin ninkaas madaxiisa aniga kursigii ha u beerdirin oo ku baryaa. Aniga adiga kursigaaga ninkaas madaxiisa u beerdarin maayo, asiga kursigiisa ayaan la fortigidinayaa. Ha ka cabsanin adiga, aniga kaa ballan qaaday sababtoo ah suurtagal maaha midaas. Maya maya, sidaas hadhiin, wax walboon suurtagal ahayn anigu waxaan ka dhigi karaa suurtagal. Aniga igu hadlee, adigu waxsaan ii sameeyo keliya doorashada isku diyaaray. Laakiin doorasho lamaad sidee loo sameynaa adiga? Hibe karaam markii aan ka takhaluso way u dhammaanaysaa. adigoo indha xiran ayaad faras fuushay, taasna looma baahno oo waad ku qaldanayd. Markii dhegayso, ciidan fara badan ayaa dibadda kugu sugay adiga. Fiyooraan qaado, dabada tag, risaas
ayaynu kugu dhufan doonaan ciidankaas. Adigu wey waxay saaray faraska oo indhaha laga xiray tuugaas idigu dhegayso. Ninkaan dhintay khamriga uu sheeg adigaa dhowdi, anaga waxbaana wareerin. Waad dhimanaysaa right now. Awsa cambaarre dhumata dhan hadduu sheegaya burcad baa tiriga ninta caawaha burcad baa tiri gabadh. Augurio, augurio. Barciramo gacme lugonku u dari. Nin fiican aad tahay. War barciram beledkan asiga ka taliya. Beninki u sheegana beedka ayuu kala baxaa. Iska dhaaf adiga. Kursigaagii haddeer isku diyaari. Adiga ayaa helaya. Ay shaqada ciyuu cabeeya. Waay mudane waxaan. Waa ku salaam mudane. Adam ku sugay. Maanta Adam ku sugay. Warkiisii waa kuwana feelashii iyo wixii ma soo dhimay aniga. Waxaan ku weydiiyaa hal mid. Magacaadi? Rafiil. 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 Waxaan kaloo ku su'aalaa. Rafiil. Nafsadeeda. Baxdan ma ku jirtaa ay sheeg. Mudane adigu waxba ha cabsanin. Nafsada baxa ku jirta. Idigeyso. Wax kastoo qasabe. Anigu waxaan rabaa ammaankeena aad sugtid. Adigu waxba ha cabsanin. Ciidamada sukuurida ayaan ku diyaarinayaa adiga ammaankaada suga. Intaas ha cabsanin. Howlgal wacan, howlgal wacan. Arrintaas adan ku ogaa. Waa yaa mudane, waan baxay. Barciramo shaki ay u jiraaye kan arrintee le ama qasa. Taasan ku su'aalaa. Cilmi fiican ayaa xiran. Maya maya, adiga maxaad u shakine? Waxba ha shakinin. Ninkan wiil ayaa la dhashay. Gabar wuu qabaa, mid yarna waa u dhalay. Asiga baxa ku jiro. Marka adiga waxba ha. Adiga ma ogtahay aalmitada subaxdii inay jidku fiican tahay? Haa, waan ogahay. Waxaan kaloo ku sheegaa qofka subax walba saanka loo aamitaya jirkiisa marnaba isdhimi maayo. Tagusii maxaa ku dhacay? Haa, neefta iga dhamaatay abuun. 10 kilomitar ayaan soo ordayay. Intaan kadib ma ordi karo. Waryaa, adiga neef kama dhammaan. Qorshahani waa qorshe adiga awadato. Soco. Haa, abuwe, adiga askari ayaa tahay. Aniga aalmitada maxaa u sameynaa? Askari maa noqona aniga? Adiga askari waxaas loon baan inaad sheegto. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad noqoto wakiil ama abuukaadkay. Haa, muxuma midaas. Laakiinse maalin walba 10 kilomitar maan soo ordaa. Walaalkay, waxaan kuu sheegaa adiga. Mar walba aniga waxaan doonayaa in la dhaho Ragufir waa nin kartida oo fiican. Mar walbana lagu amaano. Anna waxaan doonayaa farmaa walaalkiis ka yaraa Ragufir fiiriya heerka u gaaray. Hadda waxaa loo baahan yahay dadaal. Orod fiican loo baahan yahay. Dadaal abuu, dadaal, dadaal, dadaal. Nakeen hadda taa wabixena aflaamta hindiga maraykanka kartoonada iyo waliba musalsalada waa afkaan ku bixi kartaa tuman waxaad ka daawan kartaa fanbrod.com. walaalkii aad ayaan jeclaa waa nin kartile adeer ani waa ku jeclahay soobax waa daahna inaga soo dhaqso. Haa, waay kan adeer, maxaa iga baahan tahay hadda ii sheeg xaadir ayaanahay. Adeer ani waxaa u baahanahay istaasi ina ciyuhu geysa haddii kale aabbaa kuu sheega aniga waa kasa daradabay wadno. Haye aabbaa hadda aniga isoo daahay suu magaalada iigu orodsiinaayo mooye waqti dheer ayaan ku geli lahaa iskoolka. Haye gabar ku soo heshee amus. Maxaa dhacay gabdhaha wadada meejo joogaan? Ya kaale fariiso. Ay hay furiga oo furiga adeer furi waatana keen runtii adeer adiga aad baad iga fikirtaa laakiinse haddii lagu guursado yaa iga fikiraa? Adeertaasa ka welwelin aniga intaan lay guursa adigaan ku guurinaa. Lakiin warkaal adiga xaggee u socotaa ma quraacanaysa? Maya dumash waa daarsanahay aniga makaa yeelay hoo maya dumash iga daahayno okay mahadsanid lakiin ciao bye mami ciao abu ciao gabadheedii bye kala tiri. Waxaan ku weydiinaa dhimashiga iyo gabadhaada adiga waad tirtay waxay rabaanna waad u samaysaa laakiinse wiilanu jooga miyaa qof adiga niyadda ku hayso oo wixii horaba u samaynaysid
maxaan ku xasuusnaa waayso ninkii igama ahayd see kaa noqota adiga qolka jiifka shaah igu keen hee subaxnimada waay u kee keenta haddana habeenkiina ma ku deeqi weyse walaalow raallaho waa ku bari aa iga qalay adiga ciyaal suuqa soo noqonaysaan maynateedii xoogaa hoosha iga ahayd marka xeerayaa ninkaagaan ahay anigana wax walba ismaysaa fiican waa ku jeclaaye aw dhegeysta dadkiina soo jeesta soo jeesta halmar gabla maan dad wax wareensanaayaan sifii dhegeysta waxaan wax lilagu wadihaa xurumada indiya waxaa saa larabaa inaad wax ka sheegtiin hadda diyaar ahaadaya gablahaana waxni weydaa gala maxaad weysiina see camlaadinka dhalinyart maxaa ka rabtiin an ceebayna kaalay duqoyana wax la wadihaa dadkaana dadkii hore a iga gandi iyo waxaa laka shaqayn jireen moogtaa haddii weligaa wax weydiinays dadkaana wax la weydiiyaa waxaa laga yaba xataa gandi inaysa shaqayn jireen kale hay maxaa dhacay meesha kale hela kale hela ukaada kusoo laabanaa wadadu maxaa loo xiray ya aniga maxayn kana xir waa kaa qaxootina si loo jecel yahay fiir maxa ilbaan dhale weydi baa kanaa waryaa abootada ma dhalla dhilma amsuri amsuri waxay ii sheegtaa ilmahan badan macnihiis maxaa waa maxaa ka wada ii sheegba ilmahan waxaa laa ciyaal kuni kuni ciyaal kuni kuni maxaa shiin mataa maxaaba macnihiis sheeg shiina ma ihi aniga waxaa waa habeenkii ma aragtay fursadun iska beerdaray marka ilmahan waxaa waay gurigeeda agtiisa tariinaa maro marka tariinka ma laga jiifi karo anna waa soo kaxa shaqadeeda iska wataa seeba daacamul isku dheelaa marka naagtee sagaal bilba halay tuuruta sagaal bilba lamayso tuuray amsuya iga amsuya waa maqashino tariinka habeenkii socda maalinta haloo bedelo dhibkao dhanna wuu yaraanayaa waxba ma jiraayo igaraale ahow su-aal ma ku weydiin karaa haa iweydii waddankeena waxaa dhibka ku haayo mii sheegi kartaa naagaha mi aamisa nimanka naagaha see kaa noqota adiga anigaa kuu sheegaaya naagaha ilmaha fut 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 ee iska dawsiinayaan taasna waxaa ugu wacan ammaanlaahi waay naagaha ammaankooda ma sugna maxaad ku hadlaysaa wariyaa naagaha ayaad meel uga dhacaysaa adiga maxay tahay hadalka aad ku hadlaysid aniga su-aashaad iweydiisay ayaan kuu jawaabay waa intaas oo keliya jaw areer baxadaa ku jirtaa ams wariyaa fiiri naagaha ayaad caysa waana soo xaraysaa miya ya aniga naagaha ma cayno su-aalaas ii weydiisay waan kaaga jawaabay wax kale maa kasmiir aan filinka kaa duuba haddaan taleefonin kasoo daayo naagaha dhan magaalada joogo dhan way ku dhagaxaynayaan moogtaa midaas horta adiga hadday tuuriyayaan anigana waxaan sii leeyahay naagaha ayaa qaladka iskale waayo waa ammaan lahay nimanka ayaa qaladka iskaleaa qaladka leh nimanka ayaa iskale naagaha nimanka naagaha nimanka naagaha naagaha nimanka areer warka baran iskadaa adiga waxaa la ogaanaa warkaas ninkii qaladka iskaleh labarinaysa aroosha markaasaa la ogaanaa ninkii qaladka iskaleh waa saxan tahay labadeenaba gabadhaana naga saxan kashoo fikir areer gabadhan yaraa maya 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 gabadhaa ma yara maskaxdeeda way weyn tahay ee adiga ka fikir waw saaxiibe wax badan ayaa dad waraysi la yeelanaysay laakiin maanta adigaa lagula yeeshay wiilkan ma xuma laakiin haddii aad wax waraysanaysid jeceyl ka warayso aniga sasaan ku qulsalin lahaa saaxiibe hadday soo toosto usee ka quraacdo anigaa samadaan ka daansanahay subaxaanaadkan hooyo
صباح وناكسن قبل ديدي هاي كلقى يا قراعتي اقرأ على النقايا والله بقى يعني انا كلقى قراعة بفرصاية هدي اديق اللي قرصد انا جاء الى قراعة ناي ملي قرصنا هاي انا اديق اللي قول الجو مكاسي جاي قبل ديدي اديق هدوها قان كاسي مر كان كتب وانا ننخو بدراء دورن تي ماها اي هاي وادا هذي ما تمحق وانا هاي حفيسك ما انت فسح علي هاي gabadheedi soo uma dhihin adiga birrida dad badan ayaa wareysa la yeelanaa maxay ii tiraysa hooyo hooyo shalay ayaan dad wareystay jawaab aad ii qancisaana la isiiyey gabadheedi rooshni waan ku fahmay hooyo naga daa hooyo adiga garsoore ayaa tahay hadalkaagana wuu iska badan yahay gabadheedi garsoore ku aniga hooyadaayaan ahay anigu waa ogahay dooqaaga inuu sanxumeen laakiin waxaan jeclahay qofka adiga jeceshaa maxkamadeedi inaad soo istaajiso aniga intaasaan ku qancaa hooyo miyay samayn kartaa gabadheedi ya haa laakiin xukunkaaga muxuu noqonaa hooyo xukunkayga wuxuu noqonayaa hooyo inaan labada qofood isku guuriyo oo aan isku daro waanku jeclahay hooyo anaan kaa daran hooyo gabadheedi anigu waa daasanayaa jaa waa baxay hooyo ha jiro ha joogo jeeka هاي صاحبو ملقوك طاقي مرحبا عليك أورجن كدمي هل كان أورجن لقوم قراعه وحلوي ماذا جمعسي مي قرتي صاحب نكا ورنتي صلوه ساق عليك وري عليك هذا كبدا ناس أورد أرديلا جمعسي بر العاي خالد هاي هذا كبدا نكدا بتوع أبوز عليك دس كان محاوك قيل نيسا كالي ولا شيء لحظة بو أنا جو حاوب بانه بو جاكي خلمان أرضي ديد وحب برو واي هاي أنا جو كوكينا هاي اللو من بو أنا كوكو جاي أوكي فوكي وحس لا في صاحبه قبرت اسمه بوليس قبرت اسمه كل هلا عنيه رواي تعال دي وحك كزين على كل ودي أوكي وما تجين ها ما حك تسي أنا جو قبرت ودي إن يقول جاي كوكو تسمعه ها أنا جرا موسك أنا كتمنا kiri walaalyaal ani weydiinaya wiil xaafadan degan oo dhahay ragufiir ragufiir ha aloo noqoto waa adiga ya qofte macnaheedu ma fahmi macnaheena saaxiibkay qofte oo maskaxda ku riis adnaya wili macnihin ma fahmin aniga ku fahamsiinayo wiilashan waa ragufiir saaxiibadiis waxayna ku wareersanayeen gabadhuu ragufiir kale oo dhan ka fikiraaye marka hadda aniga waxaan ku fahamsiinaa anigana waxaan ahay ragufiir walaashiis oo kale magacaygana waa sanita barasho wanaagsan ragufiir anaga halkeen ma diiday seewaa ninkaas waa hublaanaya hey aniga marka hadalkiina fiiri waxay la tahay ragufiir inuu yahay qof jecel u dabacsan jecelkiibaajirin waa qaba warnaga aamusa idhegeysa abbaar ragufiir anigaa si fiican waaqaano haddii aad isiga danka leedahayna waxaa jirta gabar yaruu adeeru yahay marka waa inaad gabadhaas xiriir la yeelataa oo la heshiisaa baacdibe eedo adiga miya haa eedo waa aniga indhahaaga miya mase way hortaagan tahay indhahaaga ma aha ee waan ku hortaaganahay si fiican ay tiri adaan ku imid aniga maa ii imaatay maxaa kugu dhacay adeer weeraraa maa anaka maadiga kale adiga is maxaa kusoo daltay maashidaa gudaha ku jirto walaalkaygana wuu soo dhabayaa ku baryaa iska bax baxad yuusoo imaanay walaalka isagaan rabaa inaan la kulmo aniga ha yaa waa adeegtay adiga kale gabadhaa adeer kuwaa waa shukaansatay haddana guriga u dhacay soo ma adiga warkaas iska dhaaf waxaan rabaa inaan kuu sheego haddaad diidin ragubiir kumaashi yaa waa qofkaan
ماشي انا ما كان قلت لهم خدات يا تاذك يا بح بح جو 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 ارض ارض فقنا هدي اديك او ييرن سيده او عيرنيسا اي شيخ انا قا غورمه حتى اقول هيك حتى ها تمشي انا اي شيخ انا مو ييرن خطان انا قالي حيد انت انا تاذك انا اجي خطان ماشي محل خط لازم واي هاي انا قاوب بحر مقعي الواروشني قرصور قايتري اي اي دشي انا اي اي دبيتا نقاموس تنبع عيالواي وحيربتي اسكشي قيسا تنهانتي انا قا دماشي دوقي سعاد ايانو بهلا اباي محا برقرام هيسا امتحانات كرسور دو الله يمدو لبزين اسم اركينو اوكي حتى مشو اوه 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 امسو طيبه حفظت ما ابو اياه وكفه بسن يضا ون بابا الله غلقنا بروسن وخير ماها ادن شار نغنى كور انسان شار نغنى وصل باشنان يضا الله غلق اياك waa meel wax lagu barto qamri loogu ma talagalay in lagu cado waa khadame maxsanid waxa akhbaar ma soo gaaray waraaqaha imtixaanka caaw afarta la keenay maxaa tusan waraaqaha waa caaw soo xadan gabi wado dadalka aw sameeyay shukulaadkaaga waa mid aad iyo aad aniga aan ugu farxay laakiin walaal adiga waxa wataa sharciga inaad ku xadgudbi marnaba wiilkayga ay macal maanta ragu waxa uu sameeyay aad aan ugu farxanay wax fiican sameeyay waa maamuloon qasayn walaalka si fiican ayaa u barbaarisay aadaasan aad ayuu u yaqaanaa wiliba sharciga ugu dhowraa walaalkaaga laakiin mudane intaas oo dhan adiga ayaa garab ugu siiyay maya sidaas maaha macalimiinta wadada oo keliya ayay ku tusaan inta kale adigaa dhammaystirnaay wiilkii ragu waxaan kugu ducaynaa imtixaan walba inaad ka guulaystid dadaal aan ku leeyahay aniga waa baxay واحد قالت تسميني سلو مدلغة نكرو أعطاها كولج كان هاتو قدوم يكي هاي كولج كان إساقا ملاحا خطة اللي يسني وهرد أضو أرض لاوعا حالي قوك يسي إسكا صوت سرطر وحبايا هاي بات هاي حبايا مسي دور إسكتر وليا عليك إذب مني سيدو الله عدد برا مركوهري حلل إنبي أدجي استي حتى يا أفضل كوعة يستي أنا إسلام أختي كلش وقاصرة إذا بليش
haye fudud ma adiga aniga kula sii saaray wali sidoo soo taagan aniga ayaan qoonaya furiyo waya rigbi ciisa inta ila kanas adigu ma ka warqabtaa waxay tahay waa aqab aad iyo aad culus taasna weynad ugaatan ma hayna tiskii maadan meesha kaliya horta arrintaas waa arrintaada ma ahan in anaa nin auditor oo gacan loo qaado midada kale wiilkiiga aniga ma gardarno hadduu gardarin yahay oo khaldan yahay maamulaha weydii marka ma ahan in maarta wiilka la saxro haddana weydii maamulaha waa kanaa hadal aniga askari rutas baan ka hadlo lagubri ee khaladka leh maamule sida hadlaysaa beet maxaa kuu kalif maamule waa run bitu anigu waa badbaadinay aniga waxaan umaa dacwad maamule maamule halkan ku cadday askari wat seex maxaa waa cabsane waxa baa ka cabsan seex maamule seex maamule maya hayalin maamule maya dable igaraa la qaago aniga ereel gelin waan ogahay in adiga khalad lahayn mideeda kale askarigan ayaa garab ku sii salaan gacanta ka salaan okay mahadsanid you welcome faster wariyaa kale maxaad qeylinaysaa siqajan aan laga siqjaansanin idigayso haddaad ma sanbo codkaaga aad imaqashayso maxaa kaloo samayn kartaa ishekol waray ow aniga waxaan samayn karaa ku tusi karaa sabaal yahow meeshan sii xidhan ninkaas hadda waa la badbaadiyey oo waalidkiisa ayaa u yidhi adigii yaa ka dhalatay yaase kuu baahna ma wacel baa tahay war idaa aniga wacel miya adigaa wacel ah ama suryaa aniga ha iga dab hadlin aniga hadda waxaan awoodaa adiga in aadan meeshan adag ka bixin taasna waa ay dhacay helo ma fahmti idigayso ninkii meeshan sogal ka bixin maayo aniga maqaayadan aniga ayay ii furan tahay oo iskale sida aan doono ayaana ka yeeli karaa marka waxaan kuu sheegayaa adiga hadda qaladkaad ka xiri waa mid iidi ah aniga haddii aan doonana waxaan ka dhigi karaa khalad weyn oo sababi karinaad halkan ka bixin adiga meeshaada ayaad isaga dhacjinaysaa artim adiga dhib baa jiro waa maxay dhib ka jira dhib ku jiro waxaa rukfiil kuleejka ay dagaal ku sameeyey waana la xiray hadda ma madbaadin kartiin ka gaaray aqwaxiray bitu waa la sidaaye rukfiil waa xiran yahay ka war arrintaas ay ku dhacday taas waxay ku dhacday aniga kuu sheegay bitu waxaa dhalay guddoomiyaha oo kolejka maya arrintan arrintan waxaa ka qaban kara maahan aniga seen wax yaraa waan ka xumaa runtii anigaa badbaadihaa haa adiga dhegayso ninkaas rukufiir hadduu adiga walaalkaa yahay anigana waa sida walaalkayga oo kale marka waa dhalinyaro dagaalna ii buuq waxaa yaabaad waa ka suurta waa dhalinyarada marka waxaa ila haboon in xabsiga laga soo deeyo
ha een idigayso fadliga telefoon igu dirbal ala hadle hello ya hatali ha way hatali amarka ga jiro way hatali way way salaam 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 hatali hatali way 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 iwale abbo wala ka gale abbo wa ku qasab salaam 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 sidoo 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 way dawaan kralaw adin hayu shigwisi niki wasiirka inaad xumaatay maana inaad iga qariso ha fris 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 meesha uu guriyo kale ra fris waa uu dhacna kralaw ha waa kana warqadi warqadi waa kana kulu wadada adin waa qalad malee ha kralaw igralaw waa kana buki abel ka taawada ka qor kulgis waa kasbu bub adiga u fariir ha meesha aad ka madaxa may waxba abuur bil ma qadan wax barbar qadan way dhay away wariyaw kali say liga saw ka naxso ard ard saata matni adi kali maxadis mudisada laba isheeg adiga saakay iskool baa u baxday hadana waxa ka soo baxday cabsi waxyaala ku raqmeysan waxyaala marnaba loo dulqaadan kara maaha midda mala soota adiga ayaa suunnimada ku lugmaysana waa qaad mowta adiga aniga agtiid waxaa ka tahay nin sharaf leh laakiin waxyaalaha ku dhaqmayso markii aan arko aniga maskaxdeeda ma fadhiso dhiiggeega boqolka ayuu garaacayaa ma ogtahay waxaa kuu kalifta waxyaalaha noocaas kale inaan kacdo ma ii sheegi kartaa ilan aniga ee darana noocaada kuma soo barin eeb ayaan kugu ogaa iyo sluub maxaa kuu kalifay ii sheeg walaal aniga khalad kama lihi khaladka waxaa leh wasiirada iyo madaxda ciyaalkooda aniga khalad ma lihi wasiirka ma midka dib soo daayay midka adigu baadiyey wariyo adiga waxaa ku hadlaysa waa qalad ma ogtahay haddii ninkaas uu kusoo dayayn maanta inaa xabsi ku urleed haa waan ogahay waxaa ironeed inaa xabsi isaga jiro maanta wixii ka dambeeyana waxaan go-aan ku gaaray kaasoo kale haddii aan arko inaan dhagaha ka garaaco maxaa samaynaysaa xajoosataa ma tuuga noqonaysaa isheg dadka ma dhacaysaa haddii aan waxyaalas kalo mar dambe ku cado waxaad wataana gacantada ku diyaa aniga adiga tartiib isdeji waaka kaayar waa si deganaan ulahda maskax u adeegso adigoon ku qaylin haa imtixaanka jaamacadda markuu ka baxo isaga ayaa si fiican u degaya iska kii cafi waa ku barya haddii aan ku cafiyo wixii iga gooya ma ii soo laabanayo macalin aniga qalad inaan sameyn adiga waad la socotay adiga maxaa kuu kalifay saldhiga dhexdiisa inaad igu dhahdo ninkaanaa dembiile ah mustaqbalkayga dhan adigaa ku cayaaraada wiilkaygi rukofeer aniga dadkaas madaxda ah gabar yaroon dhala ay afduubeen waxayna igu qasbeen dembiga inaan adiga dusha kaa saaro haddii aan adiga dembiga dusha kaa saaran lahayna gabadhayda yar run ahaanta waa ay dhiman lahayd aniga gabadhaydana intay dhiman lahayd waxaan dembiga dusha ka saaray adiga si ay gabadhayd u badbaado dan ayaa igu qasabtiray gumbiir aniga inaan qaladkaa galo iyarkayga iga siacafi iskaai maya waa ku baryaa maya waa qalad ardayga waxaa loo baahanyahay macnankiisa inuu ka dambeeyo maha macnanka inuu ardayga ka dambeeyo rugubiir igaraal noqo adiga runtii dhibka leegeysa dhibkaaga ka badan rugubiir runtii waxaa tahay wiil intelligenta ah oo daacad ah se dalkan looga gudbayaa dhibka heysta isheeg sidee looga gudbayaa waa kumaa ninka ka saaraya dhibka dalka heysta hadda dan ninkaas dil lahayn sirta ayuu sheegi lahaa hadda muxuuba si sheega waa ka rawaxay waaba qaaday jinibe marka waxba maay haddeetan waa rawaxayba gubiir maya maya maamulaha dhimashadiis
aniga aad ayaan ugu xumahay, laakiin adiga maxaa samayn kartaa? Qofka mala dibtii soo gasho cid celi karta ma lahan. Hadda waxaan kuu sheegaa, dhibaatada waddankan taallo mar dhow waa dhammaanaysaa, waayo sharciga qaynu ayaa soo baxay. Waa la qabanayaa dadkaas. sheegaa burcadda in ay arrintaa mar walba ay caadaysatay waa inaan ka hortagnaa. Haaranku fiir, dadkaas waa inaan ka hortagnaa. Hadda fiir, adigoo dembi lahayn ayaa dembi dusha lagaa saar, ninkaasna waa la sii deeyey. Marka dadka haddaa saa aan ku dhaafno sidaan iyo sida ka daran ayaa sameynaya. Ranku fiir, dadkana anagoo dhan waa inaan ka hortagnaa. Haa, anagoo dhan garab ayaa ku siinaynaa. Ranku fiir, dadkan burcadkii haddaan laga hortagin waxay doonaya ayaa sameynaya. Ranku fiir, anigaa garabkaada taagan. Ha, anigaa garabkaada taagan. Waba ka baqay. Badeecadii aad dalbatay waa lagu keenay, weliba iyada waa kumbaleysaa. Hoo, Raghuveer. Soomaa gacanta aad sharciga mar walba ku iibsato. Gacanta Soomaa gacanta aad masaakiinta ku baabi'iso. Gacanta Soomaa gacantii aad ku dishay maamulaha kolejka ii sheeg eeyo igu dhalay. Tan waxay astaan u tahay raguufiir dagaalka uu soo qaaday. Hadda raacnimaan ku dhaaf darxumada lagu hayo dalkayga iyo dalkayga inaan ka duuqano, dulligii hor yimaadaa inaan dardarmo. Waxaan reebanahay ma jirto, waayo magacaygu waa Raghuveer. Raghuveer? Ha, Raghuveer, wiilkayga labada gacmood ku jibiyey, ciidankeennu ahlay. Marka sidaas darteed ninkaas waa inaan ka hortagnaa. Haddii kale anigu baarnoo keenaa nafteena odow. Dabaal daawal waa yartay wiili goos aqli musabbixin adin intaa ku qeeliye. Ha, runta waa qeelqeela ninkaas goos aqli musabbixin. Laakiin waxaan ku tusaa aniga, ninkaas wuxuu soo waday wabigii yaabeen waay. Laakiin berita markuu adiga nafsad ahaantaada oo dhibaata ku keena aad ogaan doontaa isna goos aqli soo baxa. War anaga cid wax naga qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Wariyaa hadalka noocaana markaan maqlana dhiiggeyga boqolkiiba boqol ayuu garaacayaa. Maya bes saana waxaan aqi ina xanaaxad ma loo baahnaadi. Ani waxaan rabaa dhiiggaa inaad dego. Maya majlis maxaasaa kaas waa yaabana. Raghuveer, waxaan rabaa ninkaas jid inaa marsid. Anigaa jid marsiinayo, kas maxaad ka rabtaa adiga? Ha, wiilka anigaiga yar ayaan ka adeejinayaa, isagaana shaqada ka cabay. Soo maqlay xaafadda inuu joogo wiil gaay ah oo wiilba dadka xaafad jooga ay ka baqayaan. Aawe, had uwac, waxaan rabaa gaayasinaa arko. Ha ii kaa badbaadi hata aan arkay.
خيلي خيلي روح نيكا صوع لخصي خيلي علي كده يا جبلة كده يا ربتين أنا طوع نيكاس وحاروا نيكاس بكوي مازي إنه أنا علي ربع مكسي لا فوي مانا سقاي مادونا علي ولا كراعي رجوي كراعي أبكيس ولا أديس وعمها قيلين أبكيس ليك أصوت ديجا أيوم أنت كنت هاجي أديك دعوة كل جالسين ولا أمس أديك أمس وأمركي ووري ثانيك أنا عدو يشو ولا الوال أكيد وطا بس تكا أنيك sidaan ula dhaqmi doono waa mid uu ka shalay doono bastarkiisa ninkaa qalbigeena ayuu dhaawac u geystay ragubir ninkaas xaafad uma dan lahayn ee annaga ayuuna dan lahaa waa inaan raadinaa xaqiiqatan ninkan waa la soo adeegsaday marka waxaan ugu waajiba inaan hubinno meesha laga soo adeegsay ninkan haddii la doonayo ninkaas in la ogaado meeshii laga soo diray waxaa lagu ogaan karaa oo keliya in asaga nafsadiisa aan soo qabsana annaga waa inaan caaw raadinaa بحوم بهني معنك هاي
badeecada caawaya soo degaysaa. Waxaan u baahanahay islacaawa in la dhamay hawsha. Ishiinana ha dheeraato, ma fahanteen? حقي هذه شقة محلا مسنتهم ما هذا صن meel u jira annaga ma naqaanno anigana kama arin waan daba raacay adiga warka badan naga daay hoo macmacaankan cun aniga waxaan ku sheegaa ninkan qaladkiisa horseeday walaal adiga khalad ay gashay waayo magacayga waxaad ka dhigtay raguufiir raguufiirna hadii la fasiro waa tinnitiib fasax ma adeer adeer waa ku jeclaan adeer adiga wiilkan mar walba qalad ayaa horseedaa laakiinse waxaan ka cabsanaa marka dambe bahar usan ka baxsan kar inuu ku dhacay aan ka cabsanaya aniga saaxiibo ana xal waa baashaal mugtaadi tanay waxa dad baashaalaysto samayn maxaad nooga dhumata waa jira ma idinka dhuntay sabab saaxiibo wariyada yaa dool la dhahay inkiina dool aniga la dhaa adiga yaa tahay laakiin aniga mi ka sii cid miya wariya dimashiga axmed ay bara faahfaahin ahay walaal shay soo maqabti dadiga ninkaad adiga sidoo hadlaysaa anigu ligay nag ma buursan ma nabeysaa sabab ushan markaan kugu dhufto ayaad xusuusanaysaa walaash maxaa dhacay walaal sidoo wax u jiraa ii sheeg bal aniga kuu sheegaya hadeertaan ninkan walaashay ayuu qabaa hadeertaane iyada ayaa macmacaan u jecelyahay igu soo dhiibtay walaal hadda aniga maxaan sameeyaa macmacaan uu jecelyahay ayaa igu soo dhiibtay ha cuno leh oo keliya isaga xusuusanaya haa waa kan fiiri macmacaankan isaga ayaa jecel weynu u soo dhiibtay wuu ka soo tagayna walaashay hoocun adiga xusuusanaya walaashay war macmacaankaani macunaya see wax wada adiga inay wax kusoo labta daya seeba adiga waryaa hooy walaashay aynan yaa macmacaanka waad cunaysaa olli maya aniga macmacaankaan waad cunaysaa barima idinkan hooda
dimaashidii naa iska lehe cuna idinkane ha dimaashidaha soo dhiibtay walaal hoo adigana xabadkaaga ka gasha meesha waxba ha xishoonin gasha gasha dimaashida ayaa soo dhiibtay waa yahay haddii ay dimaashidii soo dhiibtay waan onaya adigana cunno maxaa dhaa may aniga wax wadaysa u cunaya kasto xishooda ay galay أحمد برف أحمد برف هاي حريص كان بدي أنسي أيها بساغلي هاي هاي أنا جوا أنا يي adig maxaa la warwareegay adiga iga darana warwareegno aan ma warwareegnooy isbiir adiga aniga ha Ahmed Ebar ha kale hadi siino hay aniga dunida waa ila warwareegay kale hadi si kale أحمد البرفو وريا قوي ده ساعتها إذا روشني أيوة ساعة حجرة أنا أحمد البرف ميهي روشني أيوة ناي سبيعي فيرا ذيك إيش Thank you.
मेरे सर की कसम दीदार हुआ जब से मेरी नींद गई मेरा चैन गया मुझे प्यार हुआ तब से बेचैन किया जब दिल ने मुझे तुझे मांग लिया रब से सीने में छुपा के रखा है दिलदार तुझे सबसे तेरी हंसी में तेरे लबों में गालों पे तेरे तेरी नटों में जादू ओ कोई जादू जादू ओ कोई जादू ओ दिल रुबा ये इश्क क्या जादू कोई जादू कहता हूँ मेरी जान मेरी तू होश उड़ाती है बातों में तेरी तेरी सदा में सांसों में तेरी तेरी वफा में जादू कोई जादू जादू हाँ कोई जादू जाने जी गए तेरी कमाए जादू ओ कोई जादू जाने मन चेहरा तेरा जादू ओ कोई जादू anigu waxaan ka baqaa ragu fiir siduu iraadinaa luultimo intuu meeshaa u imaadaba intuu u imaado adigaa cabsanin waaba u baahanahay halkan inuu yimaado hadduu yimaado halkan midkiisa ayaa laga qaadayaa adiga waxbaa cabsanin waxaan u diyaariyay mataqaanaa oo ciidanku baan doostay oo qatara bal eeg ay ciidan aka absan isa marka adiga isdaji ha ha wadajina ha adiga mel howdaagan famisa iskaraayso ina suku aya balanno bashar laakiin wal macnaa wax miya aniga mel muubahay ha isku bixin haddii baahdo waa nasiibka famisa iskaraayso adiga maxaa ka maqa waraxda laakiin wal adiga iskaraayso gabar oo baan gabar Wow, gabdho. Ha, ma halkaan waa ka cabsaday. Afur gabdho ay ka helay. Ma maxkul ba. Laakin adigu waxa la rabay wajiga iska furta ma ina dawashan. Fiir aad wajiga iska furo. Anigu waxa jecel korkiina oo qawan inaan idin arko. Marka hadda waxa rabaa, he, waxaan inaad aad iska qaada. Marka waxa rabaa kuliyiina halaal inaad wajiga aad iska furtaa. waa in tirada ay furtiina ha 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 ha
أفر Studio Mombasa, Kenya. daroogo iyo waxyaabo aan loo baahneen sharcigana diidan aaba cadeen ishad cadeen oo haya aniga indhaha ku arkay meelaha oo wax ku qabsado saaca ka horna wuxuu joogay kalaaka xumaa ee fifor wuxuu ka sameynayay waydiibal lama saac kaamil minikii saddex dawaalaay adeer sidee u jiraan ninka wiilkayga wey oo salaama tihiin oo haddana waddankiisu halgamaayo adigana macna daraa ku nafsaysaa aniga maa nafsanaya ninkan waa tuug haddaan kartay adiguna wasiir ma tihiin dadkan oo dhan adigaa ka dambeeyo wasiir daacada ma tihiin tuug maamasoriya walaalkaa boodigaariyaha mahe aan kuu xishmeena maayna mar horaan qoorta kuu dheereen lahay wasaqyow aniga maa ii dheereen wasiirka been sheegi maayo adiga xadkaaga waa guutay haa been buu sheegaya wasiirkan waa been low wariyaa wasiirka been sheegi maayo adaa been sheegaya wasiirkan waxaad ogaataa aniga inaan nabadgelyadiisa qaabilsanaha ogow qaadka aan ku dhaqaaqaysana jooji mudane igaraa lahaw markaan fasaxisii mar dambe inuu soo gaarnaa ballankaa qaadani kara mar kale mi soo gaaraya waa oga laakiin waxaa ogaataa iigaan raabbida qabo inaad minika ku ceshatid minikaadis mar kale soo gallo dabadaan u dheereeha edabtiis minika ula joogo mar kale ay imaan u jixun yow ragufir soco soco wariyaa ragufir soco laakiin soxaa ogaataa eeyo igu dhalin marka haddaan waddada ku arko inaan wariyaa soco ragufir walaalkayga ma lixin soco aniga agaar waa baqa ninka amuus oo noqdaa adi iska aamuus ya adi waxba awalwalin kana ii camal isu kakeeliya dhaafa iska kakeeliya
meeshan waa meeshii aan calmitada kugu bari jiray maalin walba, meeshan waa meeshii aan tababarka kugu siiyey adiga, meeshan waa meeshii aan kugu wani jiray adiga, meeshan waa meeshii aan kaaga sheekan jiray mustaqbalkaaga iyo fujirkaaga. Haddana waxaan ku dhaqaaqday wax qalada qaladkaasna waa lagu toogan karaa adiga moogtahay, anigana sumcad darro iyo sharaf darro hay ugu soo jirin magaaladan kuma noolaan karo. Hadda waxaan kuu sheegayaa ani adiga maanta go'aan ayaan kala gaadhinaa, go'aankaas oo ah nolol ii geri ama dhimashada ayaa raacaysaa ama aniga ayaa soo raacaysaa fujirkaaga ka sheekeynaya. Walaal aniga sharaf darro kuma soo jiiday, maanta haddii aan ahay keligayga berita waxaan ku tusayaa dadweynaha indiya oo dhan inay aniga isoo raacaan. Adigana aad tiraahdid ninkaas waa ragufiir walaalkayga yaraa. Sidaa la soco walaal. Rugovir, adigu walaalkaa wax dhibaata oo arkin, maxaa yeele wuu ku jecel yahay sidaas la ajir badan ayuu ku celinayaa. Aniga dadweynaha hadalkooda waxba igama dhibaayo, laakiinse walaalkayga qalad ii fahma aniga, taas ayaan xumaan u arkaa. Maxaan sameeyaa intan ka bilaaba intay isku dhameeya waa qaan aniga oo dhan isku dhexyaacay. Hallo hallo, waa Rugovir. Ay maxaa jiri soo deebi si wax wada. Aniga iyo walaalkayga ayaa dhexdeen cadaawo ka dhex dhalisay, laakiinse waxaad ogaataa midaas inaan kaaga daawo xareen. Haddii aan dibadda kugu arko, waayo adiga gurigaad ku xareysan tahay, aragtidan ku arko ayaan eeji kugu dilayaa, waayo waxaad tahay ninkii walaalkayga iyo aniga na kala geeyey. Hadalkaygana caga jukuleyn ha u qaadan, waan kaaga dhabaynayaa. Waa ku fahmi weliga hafaan haddaa doonto. Cadowgeena maalin walba waa uu sii ballaaranayaa anagana halkan baxar waa kana. Adiga tabaalnima looma baahno, ujeeddada fahmuriyaa war ninkana anaga ayuu noo dan leeyahay labadeena, wuxuu rabaa inuu na baabiiyo. Ha adigana waxaad leedahay baxar waa kana, war sirtaa kaa dhiciso ninkaas baasirka ma dheerahan waa war les rabaa. War adiga hadalkii badan ma loo baahna, ninkaas waxaa rabaa gacanta inaan soo gelino. Digaarkii aan ku daweynaada tartiib reer magaalnimo. Ha warur aniga hawsha cabaayo, hawsha haddaad aan leedihu hadda aanaa dhamaynaay idii boosh. Okay beri istiyaari waa dhimahe taasan ku sheega maxaad ku hadlaysaa adiga ama dhimaha seway walaalkay ayaad leedahay wuu dhimanayaa sidaad ku hadlaysaa ba adi hadalkii ma dhamaysane arrinta arrin qorshe wasiireed waay adiga waxba afuudaani wasiirada arrimahan degaan adiga hadalkiiga si fiican u fahan. Qorshii hore aan degeen camal oo duqii bidaarla aan ku dileeni adii wax baa ka cabsan walaalkaa ma dhimahayo kala dilaayo waxa kan kale. Ha haddaan fahmo macnahaaga, qorshihii aan tegi jirnay oo kale ayaan u degaynaa Soomaan leeja taas way aniga walaalkayna waa ii noolaanayaa. Markaas kadib aniga waxaan jilayaa inuu walaalkay dhintay oo kale waan cabaadayaa dadkoo dhan. Waxaan leeyahay walaalkay baa dhintayey, war aniga walaalkay ayaa dhintay, xaggeenaada walaalkay wuu dhintay, wuu dhintay. Markaas kadibna maxaa dhacay? Dhiigaas kalabka waa la tooganayaa, ha asiga dhan wuu dhimanayaa. ciyaartiina waad u jeedaan, ciyaartu waa ay bilaabatay. Okay wax ma ka qab dhamaystirkeedii idinkaa lidinkaga baanaya.
شنتا اثرت لو سو گمی دب کان لو سو خوری یا ورکیا ها کنا سو مدی کرتو مالگا مالگا ورکی دی نو ورکی دسی نو کالے نو کا کرا سو ورکی ای سو ورکی بیر مای مای مدی ادی گای مای ورکی مدی مای مای اوپن اوپن مدی مدی بابا ہو گیا بیٹا ادی گای تیرے ادی گای تیرے بابا ورکی مدی سو مایا علی مدی مدی ورکی ورکی نم بعد دشيت دروغة وغطي ما شد قلت له وين والله يا شغل الواي عبدين بالواي هنا دروغة قلت بسوا وين أوي أوي دروغة شو قلت صباح هذيك هتير ولك يا هذيك هذيك نفس الدادة ورني كنا لي غبته هاي ولك ما أقول عي حلا قرا ولك ورني هسه أنا كي ولك يا هذا شيء اكتب كنا هنا كنا جماعية وكاس ولك يا وين وين نكنا يا هذيك أنا ولك لكن ما دافع يوهر بدو أنا كمان تعويني محكمة طيب إمك كده تعويني وبيت السافة وشيخ الله ليه تجيني يعني كان ولال أنا كمان نينت لي مايا ولال قاعد قدين لمي ولال نيكم بان بولي شاكي دم بان لها يوتو شاكي سارة ولال كساني كمدي هورتي نور داري إيكي إيكي محكمة مايا مايا أنا كتير لمي إيه حاليا حاليا أنا كمان ولال كيني كتير مدافع بارك واو كجرة صباح ونفسك وانا اسم اوه ابوكات سدو كيس كان واحد لو باهن هي رونو هانتي ان ارغم بيرترين هكا عسنا لقي مدار كيس كان انا يا لو بريقي نيكا سندبيا انا يا كورك سارة وحوك عسنا لينكا لكن وحارة واني ميتك الا فرصة بيه هكا عبسنين دكتور نماس انا خلج ميتك انا فرصة بيها هكا عبسنين وانا احول باكيس كدقا اوكي جسن كاتوني ان اسكرقنا وناك ايونو سمي صوتها دروغة أيو دوش كساري مرقات يالنا وأوفو دياري مفهمي سوكو أنا بالأك وفلو رئيسو أهلاي وعوال بديالا أهلاي هاك عبسن أني وحاصع وابك أشكياني وحاقول يا أبنا شو مخصو ديتي
maxaa maskax malaay maa cuntii sheegba warmaye kiriso mis aniga ayaan ka dhargay teeda kale dhegayso ninkii walaalkiisa ahaa adiga bodigar ku ahaana waa la bedelay macnaheega adiga nafsadaad awal khatar ayay ku jirtay laakiin hadda maxaad garataa adagu fahmi walaalkiisa nafsadiisa ayaa khatar ku jirto taada waa okay marka uma baahnid bodigar iska daa meeshii aan kala cabsanaya maanta ayaa kusoo dhacday waxaan kuu sheegaya aniga maanta runta inaan kaa keenayo haddii sida wax u jiraan ayay sheegi weyso aniga dambiile mihi dambiile waa tahay waxaa ku odhan inta jirkaaga bilow geysan inaad runta sheegto walaal aniga dambiile mihi walaal hay dhehen waryaa aniga waalkaa mahay saacadaha inta aan joogo aniga waxaan ahay nin ciidana sukuurida runta inaad sheegto ayaa ku odhan walaal walaalkaa maahi waa kuu sheegay aniga dambi maleya aniga waa fursaddii kugu dambaysay dambi maleya aniga isbatoore war qabsiga soo qabta walaal wuu meesha ka badiya walaal hela walaal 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 aniga dambiile mehe walaaloo ku baryaa walaal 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 dambi malehe walaal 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 dambiile mehe walaal walaaloo ku baryaa dadka aniga dhehe walaal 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 iga dhehe aniga runta inaan ogaada ayaan doonayaa diriiskan ciidanimo ayaa hortaagan maya saad khalad wey nina iska yaarta adow ninka tuugaa ma cadayso dembigiisa wax walba lagu sameeyo marka inaad tiraa shaqada waa kutirsanaya khalad bay kugu tahay anu saasaa aaminsanahay khalad weeye inaad tiraa shaqada waa ka tageeno ninka baad mudanay horta markaan runta adiga aan kaaga hadlo walaalkay aniga marnaba been ii sheegi maayo runtiisii beentiisana aniga waan kala aqaanaa dhiigga walaalkeena dhiig kale ma iga darso maayo marnaba waxaan kuugu yimid oo keliya codsigeyga inaad ii fuliso haddana waan baxay mudane la socod engarsoo arrintan waa arrin cad maaha in laisku daaliyo dhegaysto ninkan ragufira waa nin dambiile ah
وانا ايكو عدهي انو هي اقدام كتيري سببتوا لن او حبك قلبسان ايو استغا او نول نولا سكوبي كرسور ننكن ارنسيس ارن بناك تالوي تذكالي ننكن تاريخي سورا ديان كفان لونو كلاتك وديجنا اي واحد جرتا انو امتحان اسيو قشا لوغبتي ديتنا ماموليه او ديلي تانا سلقا لوغي كيس كسنو ايكو عدهي ننكن كرسوري ninkan waxa uu soo weeraray dakor wasiirka gurigiisa isagoo weeraray waliba ninkan hadda uu dilay waana laga badbaadiyay isla markaas ninkan waxa jirta inuu wadanka soo galiyo daroogo xashiish kokain iyo wax la mid ah waa been garsoore waxa dambiil ma han daroogada iyo waxa la sheegay kama ganacsado waa been idigaysoo maxaad cadeyn u haysataa walaalka inuu dambiil ahayn awu ka tacdaa walaalaha garsoore dhageyso ninkan hadalkiisa waanu dhageysanay hadalkii maanta dhan aan wadina waad dhageysatay marka waxaan doonayaa makiista yaruna masaanigiikiiga yaruna waxaan doonayaa waqtiga intaan la iska lumin adigu inaad goyso qodobada u mudan yahay ninka dembiilaha mudane waxaan kuu sheegayaa waqtigaa naga lumin ninkan inuu gacan ku dhiilaya waa ay caddahay waddankana uu darada soo geliyo marka kanoo kale waxaa la doonayaa in dib toogistaa lagu xukumo weliba sida ugu dhaqsiga badan leh mr ravi sharma maxkamadda ayay waqtigii ka lumiyey marka waxaa loo baahayaa in dibadda loo saara waa been garsoore abukataan warka uu sheegay waa ben runtaan ayaa kuu sheegaayo abukataan waa abukataan lasoo iibsaday dadka meeshaas yimidna lacag ayay qaateen kuyada ayay u shaqeeyaan been waa garsoore mudane garsoore arrintan waa arrin iska cad ninkan dembigu galanima sahlan run ahaantii marka waxaan ku dhiilaa aniga dhalinyarada brisu kuleysi u waleynayaa ha laga qabto mr ragubiir adigu hadalku wuu kuu furan yahay waan ogahay laakiin subxaana allah hadalkaan ku hadli lahaa aniga walaalkayga ayaa ku hadlay runta wixii ahaan isagaa sheegay hadda waxaan kaliya sugaa waa go'aankaaga keliya soo taa garsoore diyaaraan ahay maxkamadda sharafta le waxay go'aan gaaraysaa 3 saacadood kadib maxkamaddu waxay go'aan gaaraysaa 3 saac kadib gabadhaydii garaalle ragubiir waa dambiile taasina ma aha midaa anii ka badbaadin karo maxkamadda markii la hor keenay caddaymo iyo markhaatiyo dembiile ragubiir sharma waxay ku xukumaysaa dil toogasho ah aan ka noqosho lahayn maya dumash kaale hooyadeed oo kala tahay hawni hawni oo qabriya aniga waa soo laabana ma dheeri tumash hayga hoysiin oo qabriya waan baxay aniga is ogaada idinka kolayta waxaa la ujeeda ha ito ay toshni tumash yogo hey
ميلا متلوسا بلاو ساعتان هذه هذا الكيسي في عم فهنا دا اللي معه وفرع وفرع مع وجهته يا كان نار تجلا على تجلا هاي هذه قوانا ياد قارتي بهانا تاي قرصور هوي لكن حق والني معني ياد قوانا يقارتي انا اويل كاس أنا يقود رئيس دهوي وعياد قوان كيه لقارتي حداني وعوجي إذا عينات كبحذي مكة بحين هوي أنا يقوحن يدير أيام قوان كشار وحد عزبانه وحلو كم شيء كراني تاس قلت الفاي من هوي واقف ماي هوي محان أنا قلت كاقة فاهمة وعوجي إذا عينات كبحذي قوان كي gabadhayda nasiibkaaga xumaaday anigana waxaan noqdo hooyo nasiibkeeda oo aad u xun yahay waxaan jeclaan lahaa adoo aroosa inaan kuu duceeyo قفير روشني حد يجي سنيسا اسافيرنا هل مرء كليا ما إلى هذا الشيء نحن كل هذا لا أنيقا نلاشا ايغا هرتميد وحان كو خبن كارو مجرتو ايغا رال نقاب روشن وكو خمال انيغا وحل با اديغا ايا ايقبتي بحد سيسي جعيل وحل با بحد سيسي لكن وحاكل يو اي ديمن اناد انيغا ايقورسك بس انتاس كلي ايا كو ديمن حدان ديار ايا انكو اهر كفير كبير ما دام اني غورستي قلبي غو قبوبي وحنا كون رجينا اني ادي انا نسار هاي تدي ثاني انا ادرتي انجلا اسربا ادرتي ايمان استول ما اداي ما يغوديدي مدخدي اسك دا هوي اورد سكول كات وا كبر يا مام غوديدي اورتي ادي ما حدعي ماده حتی کلا در تیش هت مشوج رو. مامی پلیز بتاو نو چاچا کہاں ہے؟ صبح ونک سیری سے. صبح ونک سن. ادھر کا آنے گو ہوئی سو دہائی. گبر دے ادھا. صبح حلب انسان کی ایمان آئیو. اسکول کھا ایدو. ادھر میں پکانا مشوج رو. ہاں. wuxuu dhahay intaankii imaanayo adiga iskoolka sii gey uu imaana adeerka anaan iskoolka ku sii geynaya adiga ballan miya haa waa ballan waa ku jeclahay waaye eed isu diyaani waa soo labishana adiga walaalkii asagoo gursan ayaa niisatay inuu ku haboo kale
marka adiga inaad ugusho loon baahna ululka iska dhaaf walaalkay anigaa soo diinayo dhib kasta ay u qaadato awooddan saaraya iyo xooggeyga adiga niyadda iska diidin faraxsanaa ugu hadlay aniga taas anaa soo diinaya walaalkay kale kale waa faylkii sukubii waxaan ku war markhaatiyaashii iyo dembiyadii u galay ninkaas maroodaas yurub waxaa lagu ishtay akaxumay madane nin bilow la rabaxay oo aan nooleyn ayaabadii weydiinaysaabe aan nooleyn ah haa markay isaga wadla maraya gaari jiray waa kuxumay abu ninkaas ma aqaan anig garan maya ninkaad sheegaysa adiga magacaas weligee ma maqlay ani magaca halkan oo sheegaysid munishiibi buligood ma soo gelin sayi la hadlaysaa wax caddayna faraa kuma haysid markaasaad leedahay rugubiir wax dembi ah ma lahan aniga caddayn waa raadiyey dadkii markhaatiga ahaa iyo dadkii meesha joogay iyo abukaatiyaashi la sheegaya ool waxaa la yidhi mid waa dhintay mid waxaa la yidhi ma naqaano mid waxaa la yidhi dibaddu aaday aniga meelaan aadin ma lahan waa soo waayay nimankaas aniga caddayntii ugu muhiimsaneed waa rogofir asagan afkiisa ayuu ka qirtay inuusan dembi lahayn jilbeega ay ku ooyay marka rogofir wax walbuu dhacday iyo been kasta uu sheegay aniga been ma ii sheegaayo allada brika maayo walaalkee haddii la toogto oo caddayntana gadaal laga helo yaa loo qabsanaa dilkiisa bal ii sheeg mala soo celi karaa oo maya ma adiga mas anigaa lii qabsanaa mase maxkamadda loo qabsanaa su-aashiis ayaan ku weydiinayaa garsoore iga jawaab haddii uu dhinto walaalkay rakufir waxaan kuu sheegaa aniga keligee maga dhimanaayo dumaashidiis wuu ka dhimanayaa rashmi gabadhaada wuu ka dhimanayaa dadka xaafadda o dhanna wuu ka dhimanaa iyo gabadha asaga adeerka uu yahay marka jid looma helaay miyaa uu ku badbaado walaalkay waddo waa loo helayaa walaal adigu waxbaa ka welwelin maanta wax maskaxdeeda ka maqnaay ayaa adiga igu soo kordhisay aniga abukaato u noqonaayo aniga u doodaayo ragofiir madax boo dhanna anaa u tagaayo arrintaas waxbaa ka welwelin adiga lagamana yaabo in la toogto taas anaa kaa ballan qaaday maxkamaddu waxay isticmaashaa sharci sharcigaasna wuxuu ku qoran yahay buug buuggaasna waxaa qoray qof bini aadan ah annagana asiga ayaan ku dhaqannaa qofka waxaa la xukumaa markuu leeyahay dembi laguna haayo caddaymo iyo markhaatiyo sidaas iyada oy tahay waxaa jira dad ka soo horjeeda sharciga oo samaynaya caddaymo beena iyo markhaatiyo noocaas oo kale ah sharcigana wuu indhixiran yahay waxaa laga yaabaa qof dembiilaha in la sii daayo qof aan dembi laheenna uu sharciga xukumo taasna waxay sharaf dhac u tahay maxkamadda ragubiir intaanan xukumin ayaa la ii keenay markhaatiyo iyo caddaymo kadibna waan xukumay markaan xukumay ayaan indhihiisa waxaan ka dareemay inuusan wax dembiya lahayn anigu ragubiir ha la catiyo malihi laakiin waxaan idinka codsanayaa in dilka laga bedelo oo xabsidaay loogu bedelo haddii la toogto oo gadaal laga ogaado inuusan wax dembiya lahayn taasi annagana sharaf dhacayay noo tahay maxkamaddana wax ay ka qaban kartaa ma jirto markaas laakiin haddii xabsidaa'il lagu xukumo waxaa suurtagal noo noqon karta inaan caddaymo iyo markhaatiyo kale aan soo saarno oo asigana ku badbaado madaxda sharaf kale waxaan idinka codsanayaa inaad codsigayga ii tixgelisaa waxaana rajaynayaa kiiskan runtiis inaan ka salgaari doono aniga waxaan rajaynayaa inaad iga ogolaan doontaan taas haddii aynu nahay maxakiimta
geytii codsigeedii ahaa in ogogiin laga bedelo dilkii toogashada ahaa ee loo bedelo xusdeen waanu ka aqbalnay. Ani bisbay ninkii xusdeen waa laga badbaadiy had anigu idilaha tusoo baxo. Isdeji adiga, isdeji walaalkay, isdeji adiga. Adiga wax baa ka cabsanin, ninkaas baa dii xabsiga laga soo deeyey. Dunida inaa ka masaafirinaayo balan ay utahay inaa arrintaas aa ku dhaqaaqo. Aabo, arrinteema imaanayaa? Haa gabadheedi, oba waa imaanaa adeerka mar dhow haddaan sawadaa adeerka waa imaanaa. Balan miya aabo? Haa balan waa imaanaa. Gabadheedi Rooshni, jecelkaaga waa mid jira hooyo, asiga ayaana garab siiyey oo heerkan aan ku gaarnay. Hooyo, maanta adiga ayaa garab siiyey, waana ku faraxsana maadaama jecelkayga. May hooyo, aniga iyo jecelkaaga ayaa heerkan ku gaarnay, waxaana kuugu ducaynayaa adiga iyo jecelkaaga Ruguviir inaad isguursataan. Waan kuugu duceeyey hooyo. Hooyo, hooyo. Gabadheedi, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay. Waxaa xaqiiqa ah ninkaas inuu nool yahay weliba. Cadaynta kuu sheegaysana waxaa ka mida tan, faylkan haddaa wadno ragguna meel tegi karaan maahane. Adigaa noo tegay meeshaas, waa inaad noo tigtaa, waanu ku qasba tahay. Eygaas eyga dhallo waa inaan soo qabana, maka yeelina annaga. Idegeyso, run ahaantii annaga waan ka howlgeli lahayn, laakiin ragga laguma talagelin. Adiga waxaan ka codsanaynaa howlgalkaas adiga ka soo bixi karee in aad naga qaabisa dhankaas. Maxaad ka leedahay baayo arrintaas? उन पर चील की आंख रखने का यही एक तरीका है। हुआ ये वहां का बनाया निकी दिल दोष वाले के बदले हस्तान अली के सब लोग इधर रमेश के आवेश लब्बा लब्बा वाला लाकर अबे इमान से बिना सूचन मत बकल कसा है निकाह हवा सुबह है यही कम रवा मगाले इन अस्मरो मर क्या यहाँ रवा साहब निकाह मगाले तो कुदे देख अमल है मिने का हुआ नहीं सांसी अमल है दल की वो अल्लाह में चिबियो से सिखाना कत और ये देखे सु adan kula hadlaa saaxiib, hadalkiisii fiican u dhegeyso. Maxaa jira ka dabaalmius waa bayaabanayaani maya maya saaxiib, oo samsana adiga waxbaa qaylin way dalada jibin. Ninkan walaalkay ah aniga ayaa qorshe u haayo waxaan samaynayaa ma taqaanaa? Nin asiga matankiisa ayaan samaynayaa oo faarsa ah, asiga naftirkiisa ayaan laban idin ka dhigayaa. Two-face ayuu isticmaalayaa, magaaladana meesha u doono ayuu ka marayaa. Oh, fine. Oh, walaalkay baa yimid. Oh, walaalkaalay, meeqa sanad maqnayd? Waan ka xumahay run ahaantii, walaalkaa matankaagii ahaa waa uu dhintay, adigana tacsiidiisii maadan imaan. Marka taas ayaan aad ugu xumahay walaal. Marka waxaan ku dhihi lahaa maadaama wadankaa ku maqneyd, soo dhowow tacsida walaalkaana ay maroro ku gaftay. Aad ayaan ugu xumahay walaal. Maya adiga aad ingiriis ku hadal, gabta aad ka timid nacasiya yaa lagu fahmay yaa walaalkii saale. Ingiriis ku hadal adiga, ingiriis. Oh yes. Sorry. What is this guys? This guys. Yes, what means? All is brothers. Edigeso adigas. Is oo si xogaano. Maxay taa adiga macnaaga ana fiican aan fahmin. Tabal batay. Oh, my brother. Oh, it's my brother. No, I don't fear. No, thank you. Oh. My sweetheart, how are you? Yes, Fiora. Oh. walaal ay adiga baabkan baabkaagii maaya horena wad soo. Dambar isaga weli wuu nool yahay, ninka aniga jecelkayga baabi'iyey isna kuma dhaafaayo. God walbuu ku jirana waa inaan ka soo saaraa, aan sharciga hor keenaa ninkaasi.
waa igu balan midaas mana dhaafaya aniga nimankan. Oh, what a beautiful girl. Wow. Wow. Yes? Oh. Yere, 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 yere. Kal, waxa ka dhacay? Kal, kal. Waxa ku qoran. Farmbroad.com. Haddii aad awoodid, isla qabo. Isla qabtaa gowlis. Wow, tip gabay. Kal, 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 kal. Kal, shukuratina, shukuratina. Bisse, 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 bisse. aniga waa gabadha ku balansatay ku baana ku jeclahay aniga laakiin saadiga way jeceshahay run ahaantii magu jeclaanay ha I love you wabana magu jeclaanay aniga ku jeclahay aniga kaagal ma ku raba ha ku raba aniga ku bal qabigaaga taadi qalbigaaga qalbigaaga waay hay waxaad igu imaadaa hotelka baarkiisa banaanka halkaas ku sugayaa ha soo dhaqso macaan oo Yes, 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 I can. Ala kuwe mana, I love you, I love you, I need you. Wakuwe mana, wakuwe mana. Boy mana ya hadirtan. Ani ani, wow, wow, ush ala mala, wow. May mada. Yes, yes, I can. Wani mada ni, so imu jedis. Safariiso maxaan ku weydiinayaa adiga xagee ka imaaday ii sheeg bal markaa magacaygu waa Peter I come from in London anigana magacayga waa Sophia Laura wow Sophia Sophia yes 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 Sophia Sophia Laura Sophia Laura Sophia Laura Sophia Laura Sophia Laura yes yes I know Sophia Laura but I love you I love you I love you Sophia Laura I love you maya laakiin aniga kuma jecli no impossible shart ayaan naga dhaxeeyo soo dhameey horta markaas ayaan ku jeclaanaa ilo shartkaas ayaan dhaxeeyo aniga adiga markaas soo dhameey ayaan ku jeclaanaa hay okay okay khamra ala sama okay no problem no problem easy cool laba saddex afar shan lix toddoba sagal toban waa dhamaysay yes I agree yes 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 safariiso waxal beet hadda aniga aqal baan ahay ha aniga diyaaranahay hay istaqbal waa soo monta Sophie, Sophie, ani waxa u baahan hada. Ari muhiim inaan ka sheekeysan labadeen. Waay hay. Marka hore, adiga un ina keen. Adiga nin ku sugay aniga waa raba sheekadaada. Oh, okay, okay. Halkan aan ila, meel is room ka yaka wada. Marka aad aad mesh aya ku sheekeysan labadeen. Oh, oh, I like it. Okay. Aniga aawe ninki jeceylka u walwaalnaa ima muuqday maxaa ku dhacay intuu galay aawe xageed gashay waakal I'm here maxaa waysnaan ha midjedlo labiskin diga ayaa soo qaatay hay waaba yaabanaa aniga hindi ma taa adiga ishaqbal ha I'm hindi so mi jadid ani indian ku lashtay seway sanda wa ku lashtay ani orjalkay guwa indian indian boy hay hay sidan tan hadis kaga soo dhigtay ee sheek bal midaasan la yaabanahay maxaa lahay so mu ficna hadii aad dhaysay ma ingiriis ki madaw wat ki madaw ina aniga wow waligi istagno u shan ma taqana wakki amankan an ku sigilaha ha way jeetana ma sidaa sa u shoo wadata ha dad aka ay u faxay
أديك أدي في وضنا أبو صبت الموت هاي قطرت هاي والله صدعت عنك بحري وقولت أبو أنا جو وحبي جم دبي سوحاني وحر هذينا عدين تير كفير لجوس ودين لها نك أدرى هذينا يسنو نولي هاي هذانا واتنا صورتنا أيام كسوق هذا نك أدرى هذينا يسي كفير عدين تير سوى الله وضع وأنا سهلة أنا جم داسان وبحي إكرام أنا عنوك مرورًا بكسكي مروخ مروخ نسابت أتلاما كده غدواك بنانك أسبحي أنا تيك عبسي أبدا أتانو حاني شيء أذنك أمان كي سيفيع عنصوك سخافك يقولي كده سيفيع عن وريك سما أنا حتى عبسي أندريمو يا ويفانتي أمو يا تخصر الزاي منك أمان كي سوك هذه متمت ها اوي ذات مجوز قف جوغا مالي تلق بحي ذات جوغا انيق ايا هرو اسول لاي يريتنا ميزت بلان ايا دوبان هنسان وحا دواني سا مركي انيق عادقا ابا قعان كو قدوه ابا وحا داني خوة جرتا انا رمت ايشاكتو الا رمت ايقا شاكر سان انيق مكو دين ايو ابا ابا بما بما عماشيان وحماي وحماي كمدة انا سيدان كوغينا ايو لسعو سيقيني نربحين سيدان كوغو ايا بغطي ايا محمد كجير ايا اوغو قوزة جاوي بترتيب عرق سوي حجلاً ويسيو حدعاً إنا سيطايا عباراي وبرقات أذيك عبارك وريا رنطينا كاسايا كورونا إرع سعورة ساك مر هوري اياد نقصو اذيكتي لكن واحد وقاتا انيقنا انا نكاسو اذيكتي انيقا وحبا ها اسكي تبالن مسكح ذا نوحاكو جدتا مسكح مالاي بالفير كذا شيد حتى انيقا جانسا ينكسينا يا هادي ادن وثير كسيدين واحد وقاتا حاسكاقا انا يوم غطاي لاسعو متاس سيدان احصو قرشان قرشان كوي متقان I'm gonna get the leaky! I'm gonna get the leaky!
برر دي فيها او برر وكنا نجي مجدلنا انا جزارتيني يا وعرتيني سبيسة نجي مرد عن نفسها اللي ينحرسة من ذكر من الحرسة خرشا وفهمني خرشا كالك ورم سيوي حال ده سوركاسي ادام كحملة عندي خرشاهم كنكو حيو سومان انا جاكو هاي ناكتن وابا ناك والن نكي تدود التمير ملاحا مكة وحباء تيلي مينو واسكسي دينينا وحي تري سابراتي مجرد مرقاتي من نقول كرتو أردتوا أوكي أرني يا كويري صاحب ما يديس لك هذا وركان إقناف قرشي أنا أكو صحا نيكي وحاكي ليينا نيك أنا إصويري ناكتني ناك جيني غبتان كريينا أرنت ساسيكو بعدين ها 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 أنا ما أوال ها أوالنا جيني أكو داعي وأواشي جيني أكو داعي والله يا جني يا غدا والله والله انا ميت دمشق ميت ميت دمشق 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 صوت الماء دمشق ميت دمشق ماي انا كان الله يسارن ماي كما دايدر هقولك ديغان انا كان انا كان وصي قتل ما ما قفوالن ماي دهن ماي والله ساي والله ساي دمشي ماي والله كان غبت يوكا ماي ماي ها ميتك ولالكا ادي غوكا سوغا انا وار غدني waka suga shaqo badan ayaa ku taalo hawshaad ma yaro dumash wax baa ka baxay hawsheed inay si yar aanan igu ogaan mid ka badan kii waan gubaya hawsheedan aanan gudanay maanta mid ayaa gubaya laakiin waxaan rawlay ugu midin lagu isla maanta waqtiga la joogo
نكيدو قفيرا يا صفقت بحرام كجرناد انت قبحينا هذاك انا تخرج الدقبي وهذا انكو بتبادنا اني هذي اول ولا ناديك اديك حروين باتهني وعصب بذني ده اذا غيسو كان عسجينا دخلين تي هولي هودن مانتا كل وحريه وحو كلها يعني استياري غفير مركن واو سو قلب قاتاي فبكينين واو لبع صديعنا واو نغلايي انا غنا تاسوتو قادن ميني اوغو هتربا بس هذا كان وي دو يعني حد وحان ربا نموكا انت سو جوجتي انا مغالد انك دوفير وزير نمدين بحرا غدين ار انت ساسي كو خوو بيتا حدي وزير نمد هذا نكو غولتو ار انت سيفي انا ودا ميها كل ما ري غدوف انا ربا ار انت اديك كلمه ولا انا بحاي فيلم اسمه مرة من سبب التلاعني جنوا يقول اسمه مرة ومرة لا مايا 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 تيجي استجي حسوالن This is a last chance boy نيت هذا أديك تجي مثلا استجاب أوكي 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 وقف مغو
Sita walaalkay aniga naxariisan maayo for banaay sita walaalkay adig kale waxaan ku sheegayaa in aad ka shalaynayso wadinisa sita aad aniga walaalkay ayaad xuk ku qabsatay sheeka anaa ku haya oo aad ninkaad iskudu xanaaqaay duqnimada iyo wasashaanaa wax fiican kuu sameeya saaxib caada laga tegay oo naaqasaa u saaran aan rabo hadda inaan guursado naagtaasa dumaashiisa naag kale ma aha hadalkii si fiican u dhegeysto aabi hadda isii wixii madax loo saaray anaa hadda si fiican wiji uu malaasa Thank you.
saarinya. Aku jelah.